بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحناي نوها يكو بري حسابته أونلاين قور كستو يقوب كستو تشوكتو وبرنامج إنه تلقى لي إني داني يرتو محان لهذا كيف يديستو سي أي واحد برشدو ذا كور وقالا أي مركز تي مركزنا ساي قور كستو وحي مرجع وبهذا النوضان مرجع ونوضو وحي إنه قبل قبل كتشنا بربابريتيغا حيثيتو حيثيتو كوريسنا وحي نقالاني using probabilities using combination using probabilities by combination probability given combination ka maxaan nadeen ku soo saarinayo problems aan ku soo shaqeynay xagga hore ay combination isticmaalay imi ka waxaan imanayna conditional probability ga noo imanayna conditional probability sida magaca ka muuqata oo probability under condition baa leeyahay oo probability ga maxay under condition probability ga dhacdo ay ku dhacayso iyadoo dhacdadaas dhicitaankeedu ku xiran yahay tii korreysay ayay noqonaysaa. Maxaa la yidhi marka the probability of an event under the condition that some preceding event has occurred waa probability-ga dhacdo xaalad maxaan dhahdaa mid hore ay dhacday ay ku dhacayso. Marka tan dambe dhicitaankeedu wuxuu ku xidhnaanayaa maxay tii hore school ay waxa dhahdaa maxay conditional probability the probability of an event under the condition probability ka dhacdo ee xaalad that some preceding event is occurred taasoo dhacday maxaan leedahay ka horreysay ay dhacday ayaa la leedahay maxay conditional probability waa leedahay oo soo dhigteen qaar way dareensanay tree diagram ka markay ku jirteen tree diagram ka soo qaateen waxa la leedahay us replacement and us out replacement soo aragteen iyadoo probability ka een marka tusaalahan laba kubadood iyo shan kubadood laba kubadood cadaan iyo shan kubadood casba meel lagu riday laba laga soo saaray deedna labadii marka midka kubada soo saaro ee la eego lagu micelinay waa us adu bilisman baa deedna probability-ga talabaad ay wide ku noqonaysa wuxuu ku xidhnaa tii hore waxay ahayd taas la yiraahdo probability under condition and conditional probability waxaan idin siin tusaale yar oo fudud oo maalin kasta aragtaa probability-ga base weli baa barada tusaalahan waxaan soo qaadan la dubin toorna labadan imisay noohayd markay eegno inay 2 dhacdo inay 3 dhacdo inay 4 dhacdo inay 5 dhacdo inay 6 dhacdo lixna possibility way laydu dhahay bal probability ga b waxaad ka soo qaadaan f number probability ga a number waxaan oranaynaa probability ga a number waxaan oranaynaa halka aad u fiiriyo probability ga a number waxaan oranaynaa number 2 okay kasan condition gelinay hadaba ila socodaba kasan waa iska garanaysan la dhudun in lixda dhinac mid ka mid ah u dhacdo inta dhabanka ana waad garanaysan number 2 na waad garanaysan problem ka aad arkaysan baan condition gelinaya halaya socdo waxa la ina weydiiyay probability ga lagu helayo 2 hadii la dhudo ay u dhacday tiro dhaban warka mid fantay probability ga la dhudo ay ugu dhacayso maxaan dhahdaa 2 haddii laadhuudu already ay u dhacday maxay tiro dhaban inay laadhuudu tiro dhaban u dhacday waa la noo sheegay already waa la noo sheegay way gifay haddana maxaa la weydiiyay probability ga 2 ugu dhacayso 2 muxuu kamid yahay de 2 dhaban ku kamid yahay maxay la dhahay hadaba maxay imika probability ga ay hayday f number u dhacdo maxay noqonayaan inay 2 dhacdo inay 4 dhacdo inay 6 dhacdo saddexdaas dhaban hadda 2 guna waa maxay waa 2 qaayidu waxaan qaadan doonaa la yiraahdo probability ga a already b akare waxa aad tusay shaqada tan waxa aad ugu qoray qaydadeed ee probability la dhudo a ku noqonayso hadii already b ay dhacday maxaa lagu helaa waxa lagu helaa probability ga a intersection b waa probability ga a iyo b da ka dhaxaysa oo loo qaybiyay probability ga kii dhacay buu ahaa b buu ahaa hadaba inaga problem keenay inuu kaalay maxaa laga doonayaa probability ga a baa laga doonayaa hadii la dhudo dhaban u dhacday maxaa la leeyahay probability ga an a hadii b already occurred ay dhacday la dhudo already dhaban u dhacday ku noqonayo maxaa labadan ka dhaxeeyo tan marka hore waa in soo saayo maxaa labadan ka dhaxeeyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 2 dad dhacdada inuu raadinayno iyo tan dhacday maxaa ka dhaxeeyo 2 ba ka dhaxeeyo 2 muxuu noqonayaa marka the one for 6 bin noqonayaa divided by kii dhacay muxuu ahaa wuxuu ahaa waxa la dhudo u dhacday dhaban bay u dhacday dhaban muxuu noqonayaa 2 2 3 waa 3 4 6 labada 6 sheekhmana isla baxay
ماشي حاجه لو سوالي وان ديفالباين تري بينو سوالي بروبابيلتي لا دودو اي كون نقونايسو نمبر 2 هدي اي اول ريد لا دودو ودخدي دبان وي سي كار لدين حيابته وحن بيسكي لوبه هلكن ايغ محل اينيد لا دودو تشانس كي ودخ ودخايس دبان وا 2 يو 46 نمبر 2 تشانس كي ودخ سنه ما حي وا 2 هي maxaa ka dhahay in imi sawi halkan koo laba saddex wasadex maxaa ka dhahay tuu han doonayna markaa saddexdan maxayn ku rabnaa tuu bayn ku rabnaa dee waxaa tiraahdaa in koo laba saddex waa saddex maxayn doonaynaa tuu one of three ba dhahday saddexdii tuu uma doonayna wey dee waxaan rabnaa one divided by three bolana koo laba saddex waa saddex tuu gar wala doonayna one divided by three haddaad formula waafajisana waa sax waxaan baradii sheegayaa probability under condition that don't say it fail to work can give you some marks mesh correct waxa la leeyahay dhuba la tuuray la dhudu dhaban bay u dhacday baa leeyahay la dhudu mar haddii dhaban u dhacday chances kay tuu u dhacsan inuu deenay already mar haddii dhaban u dhacday tuu gina waa maxay waa dhaban day waxaas way and hadaba waa kan probability of a baa leeyahay the conditional probability of a van a waxa la leeyahay probability dhacdada a given b ayuu already dhacday b waxa loo qoraa probability ga a already b probability ga a b maada already way dhacday yadu b waxa lagu helaa probability ga a and b halkaas waa intersection a haddii aad aragtaan a intersection b way divided by probability ga k dhacay b probability ga b ni 0 yaanay leekaan maxay ma farnaa hadba imka si kan la wada qori karnaayo hadii baa ka horo lagu dhaho probability ga b already a akari maxaa la noosaa waa probability ga a intersection b ayay maxay isbedelayaan kii dhacay halkii b doon baa probability ee loo oranayo hadduu aad isku jajay doon kuma samayn doona maxaa nala tusaaleena 29aad xisada xisadii ka horeysay tusaale 28aad bayn laba jeer soo celinayo kii 27aad bayn ka tagnay 28aad baan laba jeer soo celinay marka ka 28aad ee laba jeer soo noqdo midna 27aad bayn noqonaya midna 28aad bayn noqonaya tusaaleena noo kii 29aad halayla akhriyo ee box containers 6 red 5 blue and 9 yellow balls kubad baa waxa ku jira shan kubado ee lix kubadoodu casaana shan buluuya iyo sagaal huruuda and all the same except color kubadaas waa isku wada mid laakiin color kun baa lagu kala garanaya two balls are selected at random lama kubadood baa si random ah loogu soo doortay one after the other lama socontoobinina mid baa la soo doortay waa la eegay waa la iska tuuro lagu macelinin and without replacement parameter what the funtiriga suashan ku soo qaadano baan waa fajiriya conditional ka insha Allah find probability that first is zero and second ball will be red probability ga tahor ay yellow ku noqonayso ta dambana ay ku noqonayso maxay red probability ga labadaba ay ku noqonayaan blue halka intaan shaqada bilaabin waan dul istaagay culimo halka intaan shaqada bilaabin waan dul istaagay waxa la iniga doonaya laba kubadood baan soo saar labada kubadood markii inta hore soo saarno FNA baan oranayna tadambe markii soo saarnaana FNB baan oranayna marka probability ga tadambe ay ku dhacaysa wuxuu ku xidnaanayaa maxay teen hor ku xidnaanayaa wuxuu xidnaanaya teen hor ku xidnaanayaa halkan kale ila eeg hadaba solution duca qabaya halka xabada eeda ila eeg hal iniga doonaya horta sample space kin horta waa maxay total coin muxuu noqonayaa waa 6 plus 5 plus 9 inta isugu geeyay waa 20 kubadood baynu haysanaa waxaan haysanaa 20 kubadood baynu haysanaa maxaa la ina weydiiyay first is yellow yellow wuxuu imisa yahay 9 baa yellow yellow waa 9 6 kuna waa red 5 kuna waa blue waxa la iniga doonayaa hadaba eeda probability ga red then probability ga first is yellow first is yellow first is yellow and second is red ay la doonayaa halka hadaba eega hadaynu yellow ka dhigna dhacdadii koobaad yellow waa imsa waa 9 probability ku kubada koobad ay yellow ku noqon samayn inoo noqonaya
waa 9 chances buu dii lagu leeyahay out of 20 chances plus times. Waydu waa maxay? Waa dhacdadii koobaad. Arna waa maxay? Already waa dhacdadii labaad. Marka xoradeena inay probability ga chances ka kubada labaad ay rar ku noqonaysa wuxuu ku xidhnaanaya tii hore waxay ahayd. Marka maxaan ka soo qaadanaa inay kubadii hore yelo ahayd. Hadii kubadii hore yelo ahayd chances ka talabaad ay rar ku noqonaysa waa maxay? Waa rar ku maxay nooha? Lixbi nooha. Yelo way tii hore ahayd. Marka kubadii koowaad markii la soo saaray waa laga tuuro meesha ay ka maqan tahay taa yelo ugii hore. Maxaa ino horeeya? 19 meesha ino horeeya. Rarka saameyn kuma yeelanayso oo tii hore rar ahayd oo tii hore yelo ahayd oo yelo uguma mid ka maqan yahay. Totalkii guudna haddii yelo ugu shan noqdo dee 19 kubad bay noqonayaan. Intaas in isku dhufto marka. 9 times 6 waa imisa? Waxa weeye 54. Laba markaan isku dhufana waa 190 soma waa 2. Waxa weeye waa 20 times 19 waa 0 waa 8. Waxa weeye waa 0 waa 2. Waa 0 waa 8. Halkaa inoogu noqda. Waxa weeye 20 markaan ku dhufana 19. Bas waa 0 waa 18. Halkana waa 0 waa 2. Waa 0 waa 8 waa 3380. Tan fudaynana waa 380. Okay. Halkaan markay jugtaadu fudaysaana waa caadi wad saatir ahdana tiradan maxaan xagaa salaba u qayb atiradan. Waa 3 xagana laba u qayb waa 10. Deedna 9 times 3 waa 27. Divide by 190 that tiradan it's okay. Habada B do kaalay hadaba imi. B do maxaa la leeyahay? Bas polis will be blue. Waa maxay? Waa probability-ga blue. Probability-ga blue. Hadba eeg. Taa dhacdada koowaad ah, tan dhacdada labaad ah. Probability-ga ka hore haduu blue noqdo. Kii dambe chance-ku blue ku noqonaya. Ta hore maxay ahayd blue ku xidhan? Marka blue-geenu maxay noo ahaa? 5.0 blue-geenu. Probability-ga ta koowaad ay blue ku noqonaysa waa 5/20, sabu shaki maal. Hadaba tii labaad markay dhacayso waxay ku xidhnaanaysaa tii hore muxuu ahaa condition ku xidhan yahay tii hore de tii hore blue bin oranayna marka tii hore waxaan ka soo qaadanayaa inay tahay blue hadii tii hore ay blue ahay chance ka talabaad blue ku noqonaya waa maxay blue gu maxay ahay marka hore shan bay ahay mid ba ka maqan maxay soo baxay afar far bay maayti xagga dadduntaan laba u qayb waa afar u qayb afar waa 1 xagga afar u qayb waa 5 soo maaha 5 kan iyo 5 kan isku jar waxaa soo haray 1 of 19 bay noo soo haray. Labadaa hadaba su'aalood waxaad waafajisaa 3 diagram-ki waafajiyay. Maxaynu haysanaa? Waxaan haysanaa red, blue, yellow. Soo ma haysanaa? Labadii buu kuwa laftoon. Kaas waxaynu noqon doonaa 5/20, kana waa blue iyo wuxuu noqonayaa 6/20, kana waxa noqonaya isaguna 9/20, kaasayn ka soo qaadanaya inuu red yahay. Haddeedna kana wuxuu noqonaya maxay? 4/19 buu noqonaya, kuwa kale isbedeli maaya. Marka branch-kana joogana yellow-ga, kii hore inuu yellow ahaa laga soo qaadaya, haddeedna wuxuu noqonaya 8/19, sadexan kale isbedeli maaya. Marka branch-ka B-da la joogana, kaasa isbedelaya, oo waxa noqonaya kii hore blue ahaa, haddeedna 5/19 bay noqonaya. Kuwa kalena isbedeli maaya sidii tiriga aan sameyna u sameeya labada jawaab baydan soo baxay insha allah labada jawaab aydin soo baxay waxaan is waafajinaynaa labada moogta su'aashan kale iyana ay kaalay hadaba su'aashan labaad waxa la yidhi a student took 2 exams ardayba wuxuu qaatay laba imtixaan buu galay mathematics and english wuxuu galay english and mathematics buu galay maths iyo english buu galay labada imtixaan buu galay the probability that he will pass English is 0.8. Chance ka Ingiriisiga ku baasay waa 0.8. And probability that he will pass both math and English is 0.6. Probability uu ku baasayo Ingiriiska iyo mathistuna waa waxa 0.6. Find probability that he will pass mathematics. Waxa la leeyahay doonaya probability-ga uu xisaabta ku baasayo given that the student passed English. The student already passed English. Haddii aad tahay intaan ka Ingiriisiga u baasay, maths the chance uu ku baasay laga doonayo. Waa mun bayna saddex mun bayna ka haysanaa. Waxaan haysanaa math iyo English baan haysanaa. Labadoodi probability kan English kan haysanaa.
kani way naga maqayeen. Maxaa kale inuu haysanaa? Waxaan haysanaa probability math intersection English. Probability English iyo mathista labadaba uu ku baasayna 0.6 bay haysanaa. Maxaa inaga maqan oo kimaad student naga maqan. Qaadidiina haysanay bay waafajinaynaa insha Allah. Maxaa inuu dhahnaa therefore probability math already passed English. Hayna qaadidiin kan dhiganay ma waafajinaynaa waa probability math intersection English divided by loo qaybiyay kii dhacay keeba dhacay English already ayaa baasay oo dhacdadaas horreysay. Hayna dhana marka dabeemka probability math already passed English is equal to labadooda maxaa ka dhaxay math intersection English 0.6 and probability English ku baasay ma aha 0.6 buu ah 0.8 buu ah inta marka in fududayna waxa ay noo soo baxay 3.4 aw dhigmo 0.75 chances ka English ku baasay ana waa maxay 0.75 qaadida ala subject formula ka dhigan karo cross multiplication badan bay isticmaal kartaa kana raadin kartaa kana way inaga haysana ala isku bedelan doona haddii la dhaho kaas waxa la conditional probability ga leeyahay haddii waqtigu noo saaxo barlo ma siiyo dhaadheer baan ku shaqeyn horta bal laakiin inta fahmo oo su'aashayna hore ma ina waafajin qaadidada laakiin tan qaadidada ina waafajin labadaba inaan barana marka laga doonayo in tan hore naga way baahnaa intersection baan taa hore lahayn tan laakiin intersection kibin haysana in kolka dejibtar badan baynu duubno cashar badan baad la socotaan waxa filaya channel-kooda ku xidhan tiino qabka loo isticmaalay waad garanaysaan maxamuud maad tisbiin ku qor hayna soo bixi doona maxaan lahaday wixii maad tisbiin ma yordan in la wadaaga asxaabtiina aan ogeyn waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.